حزبك محافظ كولميا يا مانت مقالة دهر جيسا مناسبة قضاء شرف وقسمي ورباهين تكالي دوني كاور قشا مقالة دهر جيسا حفلة قضاء شرف طائقة سوق حيدرين مزولين تكالي دوني حزب جيسا وكالي بديب ورباهين تكاور قشا مقالة دهر جيسا ايا وغورين وحالك عسيكا اللي قائر كميدا مسولين تحزبك محافظ كولميا وكا ورمي اتشيدة دكولا كان ايكو سو مرتقا دين ورباهين تكالي دون اي كاور قشا مقالة دهر جيسا بحويتا صحافة سومالي وأنا في اليوم أنت هذه بدنا إن كل هم كانوا يلتقى شوكته لكن سؤال قيم يشوي مرتقات كانوا هو في ليه الدنيا مرشحة حسب الكرمية مسمية هذه هذه آدم هذه السلام يا هذه آدم هذه كم هذا يا تجلس سواء جبتين إن كسؤال قيم يشوي مرتقات كانوا غامض شرفات عبد الكريم باشا جاي شدة قارم مرها مناسبة دني وقضى شرفات intii la gaari karayna waxaan filayaa in la gaarsiiyay wixii ka soo raagala kollegana dambar hadii la soo yimaado waxay la tahay waa waajib geesta kale waxa ayaguna halkaas ka hadlay qaar kamida rugcadaayada warbaahinta ee muddo dheer ku soo jiray oo ka waramay muhiimada ay leedahay warbaahintu iyo sida looga baahan yahay inay qaranka ilaaliyaan waxaan sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmi uga mahadnaqeen casuumadan marti sharaf ah ee uu sameeyay warbaahinta kala duwan ee ka hawlgasha magaalada Hargeysa hadaan u galo xagga madashan maanta quruxda badan leh ee haybada badan leh ee la inoogu yeelay ee walaalkan gudoomiyaha kulmiye musharax madaxtinimadu inoogu casumay waxaan leenahay waan ka gudoonay waan ka qabnaa waan isku leenahay waxa sa jira saxaafadu ma aad yaraa waxay la mid tahay saxaafadu aniga jeer waxaan ka soo qaataa xagga murtida ee ninkii yiri saanu yeelaba صار نعيطنا ما بقى شيء نكاوي شوفتو أنا هو مدو بام كاي وحوي أنا مكاي إنه إيه إنه صحافة دينا وحندول يا هنا إنه وحلي له national responsibility وحوي أنا دمير مواطن ما هنا إنه يا لنا وحوي أنا خلي هذا عرق وحلي له national responsibility أيها ترى وحوي أنا قف كاسي وحوي إيه يا دنت جود أيو صحف كاسي إيه واحد ليه ذا كان بين ذا ويصدق رأي أيها ترى صحافة ذا بركة اللي قال اليوم ورك الضد كم حنو قلنا وين وذكر لنا إلى الضد كم وحبره إلى الوعي قال إنه لكن الضد كم حد يعي مسلمه ورا وحلا لها وح كونفيوش رأي مسلمنا كونفيوش ما حي واجه وراي واللي بحلي ليه ذا كان بين كم يحسب يلا لبيه رأي مرة نفسه كوي وحبره ورا ماي gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo halkaas ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxaanu sidoo kale ka waramay ahamiyadda ay warbaahintu u leedahay dawladda iyo sidoo kale dhismaha qaranka waxaanu yiri anigoo ku hadlaya afka baahda saxaafadda ee maanta halkan fadhida ee ugu casuumay gudoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana musharax xisbiga kulmiye inkastoo wajiga boobay waanu ka aqbalay waanad ku mahadsan tahay maanta qada sharafta aad baahda saxaafadda halkan ugu fidisay runtii waxaan filayay inaan intii koowaad ahayn runtii baahda saxaafaddu xisbiga kulmiye si weyn uga soo shaqeysay waqtigii mudane axmed maxamed maxamuud silaayo uu ahaa musharaxa iyo intii uu halka hayaba sidoo kalena iminka waxaan filayay inay saxaafaddu si fiican ula shaqeyso xisbiga kulmiye iyo dhammaan axsaabta qaran ee jiraba runtii wada shaqayntaas waxaa ku jirta danta qaranka sidii halkan horteyba looga sheegay waxaan ugu baahanyahay sidii la xusayba maadaama waqti doorasho la geliyo runtii in ay saxaafaddu runtii wararka been abuurka ee kutubuteenka ah runtii dhaawici kara hannaanka geedi socod ee doorashooyinka runtii inay ka fogjigaadaan ugu dambeyn waxaa munaasibaddaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiya Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena ah musharax madaxweyne xisbigaasi waxaanu yidhi waana kaftan badna marka laba nin baa fagaan waa baarlamaanka waa xildhibaan oo laba hadda karay mar nina waa nin kale ka hadlay Muuse Jaabir waa labadooda inay jeestay ee tan waxaan maagay waxaan rabaa inaan la kaftamo iyaga wax ku raaxo ee tan Muuse Jaabir baa gidaarka dabarkiisa saafatay ugu fagaari halkan ay waxaan ku maray waxaad ku hadashay birtaas xafta lagu arki doona sar maanta waa Muuse waa Cabdusan fariinteeda koobaad ee saxaafadda faray waxa weeye saxaafadu waa laba waa in taageerta iyo in ka soo horjeeda iyo in yara ha faraf
horta qolada ay taageersan waxaan ka bulsanayaa nimayo waa kumaatirtii haddaan isku wada noqonay laakiin haddaad xaq ka dhirtaan gurwadeynta badisaan oo waxaana lahayn aada ugu taataataan ood eed keentaan waxba ay yeelasaan wadaan ragga aanu socdeen maanta albaabkan garaacaya waa iga didinaysaa haddaa aad gurwadeyo badisaan marka waxaan ka doonay wax ugu sheega aada ugu tanaxtagina qolada iga soo horjeedana waxaan leedahay idinka war idin mahadan leh labada idinkaa fiican cabdiraxmaan carab daawuud tv ga caalamiya kalsan magaalada hargeysa.